بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بمحله halkan anigoo ah injineer cabdisaaq axmed jaamac waxaan doonayaa bal haddeenan caawa baaq ku saabsan xaaladda ceelif inaan halkan ku duubo baaqana si toosa wuxuu ugu socdaa xukuumadda jamhuuriyadda somalilan ee uu hogaaminayo muuse biixi cabdi waxaynu ognahay in gobolkaasi sanaag uu ilaa muddo 7 sannadooda dagaalo iyo mushkilado aafeeyeen una yahay gobolka dee somalilan ugu baaxadda weyn leh uguna xoolaha badan waana goobo dalxiis oo dee waynu wada ogsoonnahay taas laakiin dee duruufaha jira ayaa waxay ka dhigeen gobol xaaladiisu aanay ahayn xaalad degan oo deganaanshiyo rasmi uu ka jiro laysku hadlayn karaa waxaynu ognahay in magaalooyinka dararweyne fadhigaab ceelif weyn dogoble intaasoo dhan dee dagaalo sokeeyo dad walaala ay ka dhexeeyey ay ka jirtay mushkilad runtii dee somalilan iyo soomaaliya oo dham ay ka warhaysay waxaan doonayay bal hadda inaan oo ah sababta baaqan aan usoo duubaya uu yahay 7 sannadood ee dhibaatada iyo dhibkani jiray maxaynu ka barannay xukuumaddu waxay inoo sheegto oo weliba madaxweynuhu inoo sheegay in ilaa 10 milyan ay ku baxeen nabadeynta iyo ciidamada oo amniga ilaaliya markii beelihii ay hubkii dhigi waayeen deegaankan maanta doonayo in xukuumaddu ay dee wax ka qabatana asaasigii noloshaba ma haystaba marka laga reebo wadada weyn ee dee weli socota xukuumadduna way ku mahadsantahay wadadaas runtii waana da mashruuci ugu weynaaye somalilan qabato xukuumaddana waa loogu mahad celinayaa in la dhiso laami 300 iyo jarjar aan dowlad aan caalamka laga aqoonsaneyn aanay dhisan karin laakiin dee waa guul inoo soo hoyatay xukuumadda waxaan yar xusuusinayaa doonayaa bal haddii inay wax ka yar ogaato kol haddii lacag 10 milyan ay ku baxday in dadkii la nabadeeyo oo ciidamadii ay dadkii kala dhex fadhistaan iminka lacag intee leeg bay xukuumaddu ugu tala gashay in dib u dejin dadkii loogu sameeyo waayo deegaanadii la burburiyey for example sidii dogoble oo kale dee dhul xoolaad buu ahaa dadkii barakacayaal bay noqdeen abaartiiba xoolihii ka laysay iskuuladii muxuu ahaayey magaalooyinka qaar way ka xidhan yihiin ceelifweyn oo kale iskuullada qaar baa ka xidhan fadhigaab oo kale waynu ognahay iminka waxaa ka jirta muxuu ahaayey xaalad colaadeed oo runtii aan qurux badnayn inkastoo shir nabadeed bishan gudaheeda la waday wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kalena ay ku sugnaayeen in muddo ah laakiin waxaan doonaynaa colaaddu waxay burburisaa habnololeedka noloshoo dhan bay burburisaa markaan dadkii biyo haysan waxbarasho haysan shaqo haysan dee waxa abuurmaya xaalad aan amnigu suuragal ka ahayn waxaan mid kale ognahay in xukuumaddu ay la heshiisay cornel care oo ciidamadii uu wareejiyey isaguna dalka uu ka baxay dee nabadda xukuumaddu waxay sheegtay inay wax ku bedelanayso waxay dadka ugu bedelanaysayna dee weli waxba lagama hayo ciidamaha laynoo sheegay mar la qalabeeyey meer la geeyey laakiin dadkooda askar may ahayn waxaa la doonayay in iskuuladii dib loo furo dowladdu wax bajada may gelin ceelashii xukuumaddan somalilan weliba muxuu ahayey xukuumaddan kulmiye waxay inoo sheegtay inay tahay xukuumaddii ugu riiga qodidda badnayd intii somalilan jirtay haddana meel kastoo gobolka ka mida gobolka sanaag dee oomanaa ka jira marka xukuumaddu meeshan ay biyaha ka qoday iyo riigaga waa xaggii hay-adihii dee inala joogay somalilan gobolkii ma gaadhaan haddii ay gaadhaanna wax yaroo dee emergency unbay geeyaan laakiin gobolka waxay ku calaamadiyeen inuu yahay gobol aan xasiloonayn taasina dee waxyaalo badan bay dib u dhac ku sababtay oo aynu odhan karayno dee muxuu ahayey saameyn buu ku yeeshay gobolkii
waxa kaloo aynu doonaynaa bal haddaynaynu fahanno xukuumaddan markan ay amnigii ku bixisay 10 milyan kaga baxay gobolka sool oo kale 97 and I think 2000 kiina ahayd iyo 97 maybe one of it bay ahayd labadaa midun bay ahayd 2% baa loo jaray dee iminka gobolkii sanaag baa 2% ama 1% and half cashuurta guud ee somaliland u baahan in looga jaro si muddo 5 sanadooda gobolada kale loo soo gaarsiiyo oo weliba dee gobol fakhriya maaha oo aynu leenahay wuxuun baynu gelinaynaa waxbay noogama soo noqonayaan waa gobol 5 sanadooda ugu horeysaba ama 3 sanadooda ugu horeysaba dalxiiska kaliya ka soo celin kara wixii la geliyo gobol fakhriya maaha laakiin dee haddaan waxba laga qaban dhalinyaradii la shaqaalaysiin noloshii asaasiga ahayd oo dhan laga boodo waxba kama qabsoomayaan xukuumaddu waa inay baaqaygan edhiga u yeelataa waayo wax badan baa khaldamaya haddii wax markay cusub yihiin aan la qaban shirkii ugu dambeeyey fadhigaab nabadiisa shuruud bay lahayd xukuumaddu dee inay u dhega nugulaato weeye oo dadkii deegaanka iyo waxgaradka iyo odayaashii nabadda ka wada shaqeynaya la yidhaahdo nabad bilaa shuruuda ha la helo si nabad bilaa shuruuda loo helana dee nabaddu waxay ku xidhmaysa waa in darafyadoo dhan ay ka wada qayb qaataan xukuumadda waxay moodaa inuu mar kasta afmiishaaru u dusiyo laakiin dee xukuumaddu dadkeedii inay fahantaa fiican mar labaad waxaan ka codsanayaa xukuumadda in wasaaradda maaliyaddu ay budgetka somaliland ugu darto goboladan wax nolosha dadka wax ka bedelaya waayo muhiim maaha wafti baa degtay kasoo noqotay wasiir baa tegay wasiirku muxuu qabanayaa kol haddii ceelashii aan loo qodaynin dadkii iskuuladii waxba looga qabanaynin dhalinyaradii aanay shaqo abuur helaynin sanad kasta oo abaari dhacdo ilaa 10,000 oo qoys baa barakacyaal noqda maxaynu haynaa mid kale waa warshaday naga kacaya dadkii dhammaaya gobolka inaynu mar kasta markay xoolihii ka dhammaadaan aynu ugu yeedhno inay barakacyaal yihiin arrin qurux badan maaha waana arrin la doonaya xukuumaddu inay wax badan ka qabato xukuumaddu kol haddii uu korneel caare uu fuliyey shuruuddii nabadda xukuumaddana waxaa laga doonayaa horumarkii gobolka inay fuliso oo degmooyinkan dararweyne ceelaf weyn dogoble fadhigaab oo ay saameyn xun ku yeelatay colaaddu oo dhinac kasta dhaawac ka soo gaadhay hadday tahay caafimaad hadday tahay waxbarasho hadday tahay muxuu ahayey deegaan gobolkii dhinacnaba uma bad qabo marka haddii aanad adigii dibudejintii xukuumad ahaan aadan waxba samaynaynin dee nabaddii waxba kamaad qabanin waayo nabadda shuruudaheedii waa in dibudejin la helaa iminka waxaa jira deegaano ceelafweyn iyo ceergaaba u dhexeeya oo xukuumaddu ay doonayso inay iyaduna burburiso dee taasina waxba kama qabsoomayaan waayo khaladaadkii hore waa inaan wax ka baranaa noloshan waxay ku qurux badan tahay marka khaladka hore wax laga barto markaasay wax badani isbedeli karaan laakiin haddii waddadii hore lagu jabay un dib loo qaado khaladun baa imanaya gobolka iminka laami baa loo sameeyey laamigaasi ceergaabuu ku eegyahay waxaa muhiima in gobolka dee waa qof la yidhi afkiina kuuma daloolo cuntana waad cunaysaa gobolku waa inuu dhuuntii dhaqaalaha helaa oo dekadii maydh xukuumadda waa inay dhistaa bajad badan kuma baxayo lacag ilaa 5 milyan ilaa 3 milyan lagu qiyaasay inta ku baxaysa xukuumadduna runtii waa u kari kartaa haddii muxuu ahayey ganacsatada somaliland iyo iska kaashadaan iyo dadka deegaanka iyo xukuumaddu waayo haddii gobolkii lagu xiday magaaladii burco oo la yidhaahdo dekadii oo 70 kilomitir u jirtana gobolkii kuma xidhna taanu markaa ma garanayaba dee muxuu ahayey waxa gobolka usoo kordhaya waxaan baaqaygan kusoo gebagabeynayaa xukuumadda waxaa looga baahan yahay markii nabad la helo nabadda wixii salka ku dhigaysay waa horumar dadkuna horumar buu u baahan yahay horumar aan wufuudda ahayn waayo haddii la yidhaahdo wufuud unbaa tegayso kolba gaadhi laanguruusalon baa marna lasii raacaya marna lasoo raacaya
dee dadka noloshoodii waxba lagama bedelin. marka madaxweynaha waxaan jeclahay baaqaygan inuu u dhug yeesho, dhegeysto, kana jawaabo, oo aanu noqonin dee muxuu ahaye hadal annaan iska yidhi xukuumaddana maqalun ku ah. aadna waan idin salaamayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.